بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته aad baan ugu mahadnaqaynaa ciyaartoyga gobolka awdal ee saxaafadda ee Soomaaliland kamida oo nagu soo dhaweeyay garoonkan si fiican nagu soo dhaweeyay iyagoo ku ciyaaraya magaca warbaahinta gobolka awdal ee saxaafaddu ciyaartan ay muujisay micnaheedu waxa weeyaan inay isdhex galaan mid ay noqdaan muujiyana inay wax wada leeyihiin dareen farxadeed bay noo tahay in annagoo hawlo shaqo leh nimaadno magaalada Boorame ee xarunta gobolka awdal aad bay noo soo dhaweeyeen inamada saxaafadeena la ciyaarayay kubadduna waa barmadow iyo barcado kayga badiya waa isku mid aad baan ugu faraxsanay inaan guul muhiim ah ka gaadho anoo ku hadlay magaca kabtanka kooxda wasaaradda warfaafinta Soomaaliland ee magaalada Boorame ku badisay 4 gool iyo 2 gool ayaanu kaga adkaanay waxayna muujiyeen ciyaartoydana kubad fiican oo aan aad uga wada helno intii hore aan lahayn tactic far badan ay ku ciyaareen bayna awood gelinaysa laakiin ciyaartoyga wasaaradda warfaafinta weerar dhex iyo difaac bale ee guul muhiim ah gaarsiiyeen 4 gool iyo 2 gool aad baan ugu faraxsanay milka badan xadaarad badan ay ka muuqato ayaa garoonkan ka muuqday iyo gobolka awdal oo Soomaaliland waxbarashada lagu qiimeeyo aad waxaan ugu jecelahay inaan uga faa'iideysto kelmadda halkan in ciyaartoyda wasaaradda warfaafinta Soomaaliland magaceeda ku ciyaaraya halkan yimaadaan oo 15 ciyaartoy ka kooban ilaa tababare iyo kaaliyaal iyo sawirqaadayaal bale waxa suurtageliyay markii ilaaha awoodda leh laga yimaado maariyaha telefishinka qaranka Soomaaliland Khadar Maxamed Cakule iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Axmed Abako oo taageero dhaqaale mid qalbi hada jeer la garab taagan dhalinyarada wasaaradda warfaafinta aad baan ugu faraxsanahay inaan guuleysano oo aan halkan nimaadno mar labaad iyo saddexaad waxaan u mahadnaqayaa ciyaartoyda xulka gobolka awdal ku ciyaariyay ee saxaafadda